wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Soomaaliland mudane Jaamac Maxamuud Ciqaal ayaa safar shaqo ugu baxay waddanka Koonfur Afrika. Wasiirka waxaa safarkiisa ku wehelinayay agaasimo waaxidka macdanta ee wasaaraddaasi Cumar Yuusuf Cumar. Safarkan ayay ujeedadiisu ahayd ka qaybgalka shir caalami ah oo dhinaca macdanta ah oo sanad kasta lagu qabto magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay laba madaxweyne iyo 38 wasiir oo badiba ka yimid waddamada Afrikaanka ah. Muddadii uu shirku socday waxa uu wasiirku la kulmay madaxweynaha waddanka Sierra Leone mudane Julius Maada. Waddanka Sierra Leone mudane Julius Maada Wanyonyi, wasiirkiisa kheyraadka macdanta ninka lagu magacaabo Fodi Roda Yoki, aanay si kooban uga wada hadleen sida khibradda isku weydaarsan lahaayeen labada waddan, taasi oo ku saabsan dhinaca macdanta. Waxaana lagu sheegay war saxaafadeed kooban oo ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland. Waxaanu war saxaafadeedku oo dheeraa uu yidhi mar haddii waddanka Sierra Leone ay hadda bilow u tahay sidii ay uga faa'iidaysan lahayd kheyraadka macdanta. Dhinaca kale, waxa uu wasiirku la kulmay wasiirka macdanta iyo shidaalka ee waddanka Mali, Lalane Baba. Waxaana labada dhinac wax la iska weydiiyey qaababka ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo kheyraadka macdanta ee ku dihin labada waddan. Intaasi kadib, waxa uu wasiirku kulan la yeeshay agaasimaha sanduuqa horumarinta arrimaha macdanta ee Bangiga Adduunka, Master Safiyaan Rineri, iyo qaybsanaha arrimaha macdanta ee wasaaradda ganacsiga caalamiga ah ee boqortooyada Ingiriiska, Master Mark Smith. Waxaana laga wada hadlay sida looga wada shaqayn lahaa yegleelidda xiriirka wasaaradda iyo laamaha ay mas-uulka ka yihiin in la iska kaashado kor u qaadida aqoonta shaqaalaha wasaaradda iyo sida ay Soomaaliland qayb uga noqon lahayd mashaariicda horumarinta dhinaca macdanta ee qaaradda Afrika ka socda. Ugu dambeyntii, wasiirku waxa uu shir la yeeshay maalgashadayaal ka kala socday shirkado Koonfur Afrika laga leeyahay iyo qaar caalami ahba oo daneynaya macdanaha kala duwan ee waddanka Soomaaliland. Waxaana si qoto dheer loogu falanqeeyay sidii ganacsatadani u maalgashan lahaayeen macdanta ku dihin kayiga Soomaaliland iyo sidii loo hirgelin lahaa mashruuca saaminta guud ee macdanta Soomaaliland. Intaasi kadib, wasiirka iyo waftigiisu waxay uga sii gudbeen magaalada Johannesburg oo ay casuumad rasmi ah ugu fidiyeen xisbiga ANC madaxdiisu. Waftiga waxaa si mug leh lagu soo dhaweeyey madaarka Lazera ee magaalada Johannesburg. Waxaana ku soo dhaweeyey safiirka Soomaaliland ee waddanka Koonfur Afrika mudane Axmed Jaama Xasan. Wasiirku waxa uu sii joogay, waxaanu war saxaafadeedkani ay soo saartay wasaaradda tamarta iyo macdanta, intaasi ku dareen in wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta uu sii joogi doono ilaa maalinta Axada si uu u dhammaysto kulamo kale oo u qorshaysan.